jaamacadda bariga afrika faricooda degmada buurtiin ee gobolka nugaal ayaa maanta daafurtay imtixaanka aqbalaadda jaamacadda sanad dugsiyeedka 2022-2023 kuwaas oo ardaydii kasoo baxday dugsiyada sare ee kala duwan. Ugu horreyn gudoonka waxbarashada degmada buurtiin ee cabdul cabdi budeeye ayaa daafuray imtixaanka, sidoo kalena sheegay inay ardaydu ka faa'iidaystaan waxbarashada tacliinta sare ee ugu timid degmadooda. Jaamacadda bariga afrika xarunteeda buurtinle nooga furnay oo aan ka daafurnay admishinkii ardaydii gelaysay imtixaanka ay ku gelaysay jaamacadda laga qaadayay qaybtoodii koowaad. Insha allahu qaybaha kaleetana waxay gelayaan saddex beri ka bacdi. Waxaan u rajaynayaa ardayda u soo diyaar garowday inay jaamacadda bariga afrika ay waxbarashada kasii wataan guul baan u rajaynayaa. Gurigaagii wax ku baro, waaridka adigoo la nool, adoo aan meel kale u aadin, wax ilaahay loogu mahadnaqo weeye. Waana sababtii aan muddo badan u raadinaynay in jaamacadda bariga afrika buurtinle ay ku yeelato xarun. Dhanka kale, gudoomiyaha jaamacadda bariga afrika injineer abshir yaasiin khaliif ayaa sheegay in jaamacaddu maanta imtixaanka ugu talagashay aqbalaadda ardayda kasoo baxday dugsiyada sare, sidoo kalena u mahadceliyay gudoonka waxbarashada degmada. Waxaan u mahadnaqayaa gudoonka waxbarashada cabdul cabdi budeeye oo inoo furay imtixaankan maanta aan galayno sanad dugsiyeedka 2021-2022. waxaan leenahay jasaaka allahu khayran waqtigaaga aqaaliga ayoo aadna siisay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ardayda kasoo qayb gashay imtixaanka admishinka ee jaamacadda bariga afrika faraceeda buurtinle. alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, sanadkan waxa weeye waa sanadkii labaad oo ay furan tahay jaamacadda bariga afrika faraceeda buurtinle. aada iyo aada baan maaragtay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, arday badan baa kasoo qayb gashay. ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa insha allahu tacaala ardaydaasi in ilaahay u fududeeyo waxbarashadooda, baan ilaahay ka baryaynaa subxaanahu watacaala. sanadkan hadda dufcaddan hadda galaysa imtixaanka waa qaybtii koowaad, insha allahu tacaala qaybta labaadna waxay galaysaa saddex maalmood kadib. ugu dambeyntii, ardayda kala duwan ee maanta u fadhiisatay imtixaanka aqbalaadda jaamacadda ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin, halka qaarkoodna ay sheegeen inay gobollo kale uga yimaadaan si ay hoygooda wax ugu bartaan. magacay waa hibe maxamed maxamuud, ka timaada magaalada garoowe. waxaan kasoo baxay iskuulka sare hoose dhexe ee nugaal primary secondary school oo ku baxo luqadda ingiriishka. waxaan halkan ugu soo dadashay markaan maqlay deegaanka deegaankaygii buurtinle in laga furay jaamacad, baan u imaaday. saa darteed aad u mahadsan yihiin maamulayaasheena. waxaana leeyahay kusoo dhawaada east africa combaskeeda buurtinle. waxaan doortay kulliyadda computer science AIT-ga anigoo ah deputy principalka buurtinle secondary school. galabta waxaan u fariistay admishinkii jaamacadda bariga afrika. waxaan rabaa inaan bilaabo sanadkan insha allah fakultiga IT-ga. aad baan ugu faraxsanahay oo 7 sano ka horba igu dambeysay jaamacad iyo waxbarasho igu dambeysay. aad baan u xiiseynayaa inaan maaragtay waxa weye sanadkan aan waxbarasho cusub bilaabayo kulliyadda ICT-ga aan bilaabayaa. uu ku mahadsan yahay gudoomiye abshir keenitaanka uu noo keenay jaamacadda bariga afrika degmadeena buurtinle. alxamdulilah weeye, waxaan leeyahay dhammaan ardayda ka faa'iideystay insha allah. ardaydii baan dib isu kalaas u noqonaynaa du'aaliya. waa kaafi cabdullaahi cumar, kana mid ah ardaydii sanadkan kasoo qalin badalatay dugsiga sare ee almuntada buurtinle secondary. run ahaantii aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka bilaabo heerkayga jaamacadeed isla degmadii aan ka bilaabay dugsiga hoose dhexe. magacayga haddaan ka bilaabo, magacayga waxaa la yidhahdaa maymun maxaa cabdalle, oo dooni kusoo biirtay jaamacadda bariga afrika imtixaankana maanta u fariistay. anigu waxaan ahay ardaydii ka baxday sanad dugsiyeedkan dugsiga sare ee almuntada buurtinle secondary school. imin kara waxaan doonayaa inaan jaamacadda ardayad ka noqdo oo kulliyadeeda kala duwan qaybo ka mid a dhigto. haddana waxaan iska diiwaangeliyey ee maanta imtixaankeeda aan u geliyey kulliyadda BA-da. run ahaantii aad baan ugu faraxsannahay in degmadeenii noogu timid jaamacaddeenni oo aan ku dhiganno iyadoo qabab kala duwan ama fursado
badan oo aad fara badan oo meel kale laga yaab karo inaanan ka helin aan ka helnay waa Cabdiraxmaan Maxamed Diriye een maanta waxaan u fariisanay een applicantka ee jaamacadda Bariga Afrika ee rutii aad baa soo dhaweynaynaa ay faadho Farax Hassan ahna ardaydi ka baxday sanadkii dhaweeyto iskuulka Almuntada Buurtile een aad ayaan ugu faraxsanahay runaantii anoo meel kale aadin inaan ka bilaabo jaamacad isla degmadeedii Mawlid Maxamed Kooshin warbaahinta SBC degmada Buurtile